midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad waxay uga soo horjeesteen go'aan dowladda Soomaaliya ay ku joojisay in marka laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya aysan hub la geli karin garoonka diyaaradaha ee aadan cadde. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay midowga musharaxiinta ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaana madaxda aan laga yeelaynin in garoonka ay ayaga hubka la galeen musharaxiintana ay u diidaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay v o eda waxa uu sheegay in midowga musharaxiinta ay u baahan yihiin xuquuqda uu helo mid la mid ah madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonayo in uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. In annagana la yidhaahdo garoonka hubka lama gelaysaan, madaxda sarsarana waa ay isku aamini waayeen amniga garoonka oo waa ay la galayaan, taasi ma ahan macquul oo aan aqbalayno. Haddii ay amniga garoonka isku aamini waayeen, annaga miyayna gelinayaan meel khatar ah, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay madaxda sarsare ee dowladda in go'aankaasi uusan ahayn mid suurtagal ah, loogana baahan yahay inay ka laabtaan si dhammaan musharaxiinta madaxweynaha ugu sinaadaan in ay hubka la galaan garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aanka lagu mamnuucay marka laga reebo madaxda sarsare ee dowladda in garoonka diyaaradaha aadan cadde hubka la galaan mas-uuliyiinta ayaa waxaa soo saaray wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo fulinayso amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble, iyada oo aad saacadihii lasoo dhaafay looga hadal hayay gudaha guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Abuukar, Gobonnimo TV, Muqdisho.